مؤتمر ay soo qaban qaabiyeen culimada diinka ahlus sunna wal jamaa ay ku sugan qaarada Yurub ayaa la soo gabagabeeyay isagoo ka dhacay magaalada London Saudiyeena muddo 3 maalmood mu'tamarkaasi intii uu socday waxa ku sugnaa wariyaha Maxamed Salaad warbixintan ayuuna nooga diyaariyay shirweynahan oo sanadkan lagu qabtay caafada Koonfur Galbeed ee magaalada London ayaa si weyn waxa uga soo qayb galay dadweynaha ku nool magaalada tan London ee Soomaaliyeed waxaana shirweynahaasi qodobada kala duwan ka jeedinayay saddexdii maalmood ee halkaas uu ka soconayay mashaaciq kala duwan ama mashaaciqdaasi si aad ah ay dadweynaha halkaas ka soo qayb galay munaasabada ay ugu wacyigeliyeen sida loo baahan yahay in qoysaska ku nool waddankan ee Soomaaliyeed ay tahay in xilligan ay uga digtoonaadaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha hor imaan kara mu'tamarka oo sanadkan ciwaankiisu ahaa daryeelka qoyska ayaa mashaaqiqda ka soo qayb gashay waxa halkaas ay ka jeediyeen muhaadarooyin aad u dhaadheer oo ay kula hadlayeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay waxaana mu'tamarkan uu si rasmi ah ugu soo gabagaboobay xaafadda South West ee magaalada tan London الله أشهد مكة إن الذين يشترون بآيات الله ثمنا قليلا إلى الغور إن الذين دوك يشترون كل إنسان بآيات الله آياتها إياها مشرع عبد الإله ثمنا قليلا وحي يبقى قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة كوا صوح نصيبكم لها آخرة ولا يكلمهم الله ربنا لما هدنا يوم هذا القوة رحمة الله بهاي ولا ينظر إليهم إلهي حق وذا فير ما يوم نظرا محريس لي أي جنة فوق أنا فير ما ولا يزكيهم ربنا نظيف ما يوم ظهير ما يوم ولهم إليهم عدم مريم إن أنجدك إلهي قبصنا المهين كنتو سنو حدام أنه ونأسنا هاي ذكوا ميتو سنو أمي كرا وحباكم صادع كرا إن أصرع يلوب هاي xaqaasi waxa lagu leeyahay ninka ayaa lagu leeyahay inuu sanbo haddana waxa laga rabaa in uu iska cafiyo waxyaalaha khaladaadka ah oo ka dhacay gabadha nabigeena suuban sallallahu calayhi wasallam oo wuxuu laa yafrar mu'minu mu'minatan in kariha minha khuruban radiya minha aakhar nabigeena suuban sallallahu calayhi wasallam oo wuxuu nin mu'mina gabal mu'minada ayuu caragelin haddii waxyaalo dhibaato uu ku arko mid arrin kale oo fiicanna way leedahay ha ogaada yuu nabigeena suuban sallallahu calayhi wasallam waxa ay sheegayso dhan laga qaato maxaa yeelay meel haddii culimo isku timaado yacni kalimada sheekadooda aa fariin fariinkaas inaa qabsataa rabaa adiga waana ku faragelinayaa dadan reerinta noodhadayaan ugu haayo dhibaato nagu haayo halaysu safro halaysu dulqaato ogaada sida xadiidii uu hadaayay sheegay walaalkeen Sheekh Cusmaan khiyarukum li ahli wa ana khayrukum li ahli wa aqulu ma tasma'un wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fitra islaam ku dhashay laakiin fitra islaamiyadaas haduu dhulugu ku barbaaro qoys islaama fitra islaamiyadii uu abuurnaa uu ku barbaariyaa waa la qabsaya kitaabkii iyo sunnadii uu heliyay laakiin haddii laga qaado meel kale la geeyo wuu waayay markii uu waayay mid taas nista in laga maarme oo cilmi islaami weeyo waa cilmi islaami diinka iyo dhaqanku isku dariiq ay wax ku wadaan waa hala wanaagsanaado almacna hala fiicnaado xaq dhowrsasho hadday tahay xaq cibaado tahay hadday xaq qoys tahay hadday xaq tarbiya tahay hadday dhinac walba tahay hala wanaagsanaado oo warku isugu imaaha khayrka inaan isu kaashano inaan maxay ahayd xumaha ka hortagiinka isu kaashano wanaagga inaan isu kaashano allahana waafajiyo wabillaahi tawfiiq sanadkan sanadkiisa kalena sameeye siyaabi allah aan u gaarsiiyo insha allahu tacaala weeran nalo sheegi doonaa meesha kaleetooda lagu dhigi doono ama gadaalo laga soo sheegi doonaa marka insha allahu tacaala sheekuna intaan noogu dhammaado wajazaakumullahu khayran khayr badanaan rajeynaa insha allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh